xilli dunida islaamka maanta si weyn looga ciidayo ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland waxa ay garoonka kubadda cagta miraa waare boqolaal shacab ah kula oogeen salaadda ciidul fidriga garoonka waxaa soo xaadiray boqolaal shacab ah oo ay wajiyadooda ka muuqatay farxadda iyo raynraynta iyo caruurtooda oo ay daadaxsanayeen waxaana goobta laga jeediyey khudbado u badnaa muhiimadda ay maalintan u leedahay islaamka iyo sida ay muslimiintu u weyneeyaan madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camay ayaa hambalyada ciidda kadib ka hadlay xaaladda gobolka Sool isaga oona beeniyay inay wax wada hadal kula jiraan Soomaaliland fariimaha Soomaalidiintu ay soo dirayaan ee doonayaan khalkhal inay ay shacabka tahay ummadda tahay iyo ciidamada ee ah Puntland waanu heshiinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku noqonaynaa meesha la aado qorad iyaguna waxaan ku noqonaynaa gambare iyaguna meeshoodii iyo joogaya waxaan maanaya madaxweynaha isaga iska hadlaya una malayn maayo markaan u soo raysanayn heshiis noocaas ii jiro laakiin aanay yidhi dad iska reebo war waxaan dhihin cadeynayaa dhibaatooyinka intaa ka wada sheekaysanay gaal iyo muslimiinna ma jiro wax suurtagalana maaha ninku yidhaahdo war gurigaagii 10 qol ahaa qolka ugu yar kaga jir inta kalena waan haysanayaa dad suurta gali mayso Puntland waxay diyaar u tahay maanta dalka inay difaacdo in ay xorayso labadaba madaxweynaha Puntland oo jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa bogaadiyay ciidanka Puntland isagoo sheegay inaysan reer Puntland cidna duulaan ku ahayn hase yeeshee ay difaacayso Puntland dalkeeda iyo dadkeeda ku yiri dalka waa lagu soo duulay haddii lagu soo duulay nafsadaadi iyo maalkaagi iyo sharaftaadi iyo dhulkaagi lagu soo duulay waxa kaliya oo bannaan waxa weeye inaad isdifaacdo inaan la qildayin inaan marmarsiyo la samayn nabaddu waa jecelahay wareegayna nabad ayaan ka shaqaynaynay wareegayna daraskayga nabad ayaan kula noolayn laakiin haddii la garan waayo nabaddii oo duulaan bareer oo cad buu kulugu soo qaaday waxa kale oo noo bannaan waa inaan isdifaacno wey waxaan isku difaacaynaa midnimo waxaan isku difaacaynaa wadajir intaas kadib qaar ka mid a shacabka garoowe oo la hadlay tv-ga star tv ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku saabsan maalintan weyn ee ciidul fidriga asalaamaya ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa ilaahayna ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash waxaan leeyahay tubadaantan soo soonay ilaahay khayrkeedana siiyo soomaali meelas joogtan waxaan leeyahay ciid mubaarak maxamuud maxamed baa la yidhaahdaa waxaan salaamayaa inta ummadda soomaaliyeed ah oo muslim ah oo maanta diinta nebi maxamed ku dhalatay aan diinta ku walaalownay ayaan salaamayaa meel lakasta ay joogaan ma garatid waxaan kaloon salaamayaa gobolka aan ku dhashay waa jowhur weeye shabeellaha dhexe ee jowhur weeye waxaan macnaha maanta aan salaamayaa inta ummadda oo muslim oo ku loolne waa salaamayaa magacayga waxa weeye axmed abshir aadan muuse caasimadda Puntland garowe wallaahi ciidan lama qiyaasi karo farxaddeeda because waa ciidul fidri magaalada way shidan tahay dhallinyarada maasha allah magaalada walbaashaaliya ciidan wallaahi alxamdulilah wax badan baa dareemanaa bismillahi raxmaan raxiim magacayga waa doctor ayuub abshir aadan muuse runtii ciid wanaagsan kulli caam maanta bikhayr ummadda shacabka soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta waxaan u rajaynayaa in ciidan ciideeda kale lagu gaaro barwaaqo bashbaash iyo amni jaamac ciise maxamuud star tv garowe